degmada Boorama uu qabsaday kaasi oo lagu ansixinayay miisaaniyadda dood dheer kadib iyo falanqeyn xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama waxay ansixiyeen miisaaniyaddii golaha deegaanka uu ku shaqeyn lahaa 2024 oo ah sanadka soo socda oo daraska miisaaniyadeed oo muhiim u ah hawlaha shaqo ee horyaalla degmada Boorama waxa muhiima in kalfadhigaasi uu ahaa mid waxtar ballaaran u leh shaqada ay dowladda hoose ugu idman tahay inay u qabato bulshadeeda sida aynu ka warqabnana waxa qasab ah in odoros miisaaniyadeed sanad kasta bishiisa sagaalaad lagu wargeliyo xildhibaanadu inay soo diyaarintaasi la soo diyaariyo miisaaniyaddaasi ay qaybtooda ka qaataan kadib ay ka doodaan ugu dambeyntana ay ansixiyaan iyaga oo u eegaya meelaha ay isleeyihiin muhiimadda hal la siiyeyo mudnaanta sanadka 2024 waxa baysu ah miisaaniyaddii sanadkii hore la diyaariyey oo ahayd miisaaniyad loogu talagalay in lagu horumariyo degmada Boorama ay rajadeedii iyo wixii ka qabsoomay wanaagsanayd ay ku qanceen dhammaan xildhibaanadu taasi oo aanu ku faraxsannahay in miisaaniyaddii aanu diyaarinay sanadkaasi dadaal badan iyo howlo badan oo aanu soo galnay kadib ay noo qabsoomeen waxyaabo fara badan isleenahay degmada horumar bay u ahaayeen waxaa rajaynaynaa sanadkanna inaanu bulshada u sheegno in miisaaniyaddaasi oo ah 64 bilyan ay waxtar fara badan oo xagga horumarkaa keeni doonto waxaa jira qalabkii wadooyinka oo maanta inoo diyaarsan in miisaaniyaddaasi ay keeni doonto in la dhiso dhibaatada faraha badan leh ee jidadka ka jirta waxay ku salaysan tahay maamul daadejintii in 4 xafiis sida ugu dhaqso badan loo furi doono waxay ku salaysan tahay in shaqaalaha tayadooda kor loo qaado waxay keenaysaa in laga shaqeeyo horumarkii degmada ee golaha deegaanka degmada Boorama uu idmanaa intaa kadib waxa qodobada lagaga hadlay ka mid a xaaladda amniga ee aynu ka warqabno dalka in gobolkana xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ay wax iska weydiiyeen sidii loo adkeyn lahaa amniga waayo dadku wuxuu wax ku yahay oo horumarku ku imanayaa waa in amni la helo haddii amni la waayana wax horumaroo imanayaa ma jirto miisaaniyaddaasina waxaan ugu talagalnay in ummaddeennaasi wixii ay haysato ee wanaagsanna lagu ilaaliyo wixii kale ee wanaagsan ee horumar ee loo soo kordhin karana loo soo kordhiyo miisaaniyaddu waxay ku timaadaa waa dakhli laga filayo cashuur bixiyayaasha reer Boorama ama dadweynaha degan degmada Boorama kuwaasi oo ay golaha deegaanka iyo degmada Boorama ay ku tiirsan tahay cashuurtaasi helitaankeega iyo horumarku waxaa rajaynaynaa sidii wanaagsanayd ee 2 sano ee ugu dambeeyey ee aanu joognay ay u bixiyeen cashuurta taasi oo keentay halka maanta aynu marayno ugu dambeyntii waxaa ku soo koobayaa oon u mahadnaqayaa xildhibaanadaasi golaha deegaanka inay ansixiyaan miisaaniyaddaasi iyagoo xil weyn iska saaraya sidii ummaddooda loogu adeegi lahaa waxaa kaloon ku ammaanayaa wada shaqaynta wanaagsan iyo isbarbartaagga mar walba ay diyaarka ugu yihiin degmadooda iyo dadkooda inay u adeegaan ugu dambeyntii waxaa ku soo koobayaa hantida keliya ee Boorama ay haysato ee ay ku faanaysaa waa amniga amniga in la adkeeya waa muhiim ummadda in loo shaqeeyaana waa muhiim annaguna waxa rajaynaynaa in mas-uuliyaddii aad noo igmateen aanu idinku adeegno oon idin shaqeyno degmada Boorama uu qabsaday kaasi oo lagu ansixinayay miisaaniyadda dood dheer kadib iyo falanqeyn xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama waxay ansixiyeen miisaaniyaddii golaha deegaanka uu ku shaqeyn lahaa 2024 oo ah sanadka soo socda oo daraska miisaaniyadeed oo muhiim u ah hawlaha shaqo ee horyaalla degmada Boorama waxa muhiima in kalfadhigaasi uu ahaa mid